kulanti waxaanu xisaabsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo nolo jaanqaadaysaan waa mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada si toosa ah aan inagu soo gudbino barnaamijka alaaba waxaanu ku marti qaadnaa markaasi dadka aan isleenahay bulshada waxbay markaasi ka dhexli karaan hadday noqoto dhanka fanka heesaha iyo weliba dhanka waxa la jiray sugaanta kala duwan barnaamijkeena awal hore waxaad arki jirteen inaan markaasi aad ku arki jirteen dhanka markaan idhahno hal abuurka wiilal balse barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah waa gabadh hal abuur ah oo markaasi sugaan kala duwan oon filayo inaad markaasi si aad uga wada heli doontaan noo soo bandhigi doonta waxaa lagu magacaabaa gabadhan waa hal abuur ah xamda maxamed waxayna markaasi ay ku magac dheer tahay gabadhani xamda africa waayahay xamda waan kusoo dhaweynayaa adigoo mahadsan waana kaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga aad noo hurtay inaan kugu wareysano barnaamijka fanka iyo sugaanta bal ugu horeyn intaanan guda gelin barnaamijkeenna iyo waxa dadka aad u hayso ee dhanka sugaantaada ah inaad isbarto waa tuma xamda sax ugu horeyn horta aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal soodhaweyntaada sida qurux badan adii soo dhaweyseen adiga iyo tvga sr tvba aad baan idinku mahadcelinayaa marka laba haddaan taariikhdeeda kooban ku yaro sheego aan bulshadana la wadaago magacayga waa xamdo maxamed amaadin waxaan ku magac dheeray xamdo africa waxaan ku dhashay magaalo yaroo la yidhaahdo beliyeley waxaan kuna soo barbaaray intan aan kusoo leekaayo degmada xarshin halkaasi aan dugsigayga hoose dhexay ilaa sare aan kusoo qaatay haddana halkan waxbarashaanu joogaa oo muxuu ahaa managementiga dhigtaa taariikhdeeda oo kooban waa intaas waayahay aad baad umahadsan tahay dhanka sugaanta markaanu nimaano dadka sida ay sheegeen halabuurada amaba abwaanadu sugaanta saddex nooc bay dadka usoo gashaa waa hibo keentay iyo hawlo keentay iyo hido keentay oo markaas aad hido raacayso sugaantaadu adiga waxgay ka taabatay wallaahi ma garanaya waqti hore eed waqtigii igu dhalatay imika haddaan kuu sheego horta igood la yaabiyo waxaad soran kartaa wax dhici kara maa laakiin sideed sano ka hor anoo iskuul galasfora ayay igu dhalatay waxay igu dhaliyeyna ma garanayo hidana ma aha hawl igu keentayna ma garanayo waqtigaas xaaliska caadiyan iskaga jiray markaan kastana wixii aan waqtigaa qori jiray wax saa u miisaanlahayn haddana dee iminka wax kolay aan idhaahdo way igu filiyin waxaan ku samayn karaa waan hayaa waayahay waxaan dhihi karnaa waa hibo oo si gaaro ilahay markaasi markaas ilahay kuu siiyey weyaan waayahay markii ugu horreysay aad dareentay sugaanta inaad markaas ay kugu jirto xillima ahayd maxaasaad samaysay mamaasaa samaysay magabay waad samaysay geeraar maxaa markaas horta waqtigaas waqti aan dee aad u daa yaraaba ahayd imika xasuusteeda kolley inaan wax qori jiray waan garanayaa maadaamana waqtiga aanan kaydin lahayn haddana kolley hal iyo laba waxba saagoma xasuusan karo laakiin waxaan xasuustaa inay maansa jacayl ahayd ma garanayaa laakiin wax kaydina maan lahayn oo waraaqada maalinkaan ku qoro waan tuuri jiray markaan iskuulka tago kale inta badan qori jiray waraaqada waqtigaasi aan ku qoro waan tuuri jiray waraaqada aan xaafadda la iman kari jiray ma ahayn saase markaa aan u ilaabay waayahay aad baad umahadsan tahay xilliyada aad tiri bal kaydii sugaantaada ama qor ama la jiray maaso dhammaystiri waad qori kartaa amaba gabay xillima ahayd markii yaraantaadii laga soo gudbay xilligii iskoolka afar sano kadib bay noqonaysaa sideed sano ka hor marka afar laga jaro waa afar sano ka hor okay aad baad umahadsan tahay maxaa dhanka maasooyinka miyaad u badan tahay mise dhanka gabayada may maasooyinka ma badanay gabay ma aqaana weli gabay maa saaran weli iskuma dayin laakiin kollayda waan curin karaa saan isleeyahay laakiin iskuma dayin ay wax haysa oo dhanka haysa aad samaysa ma jiraan iyada waan sameeyaa waan hayaa laakiin hadda barnaamijka kuma soo darin okay wax la qaaday oo dad aad u dhigto maayi weli cidna uma dhiibin walaa way aad baad umahadsan tahay maaso waxaan soo qaban doonaa xuriyatulqowl yidhaahdo goormay curatay waxay curatay waqtigii dowladda cusub curatay ayaa curatay deed haa isbedelkii waqtigaasaan deetana curiyey kolii sababaha igu dhaliyeen dee waqtigaa xorriyadaan helnaan bay ahayd dadka cadaadis fara badan qabisaa darteed waayo xorriyadda la helay bay ka sheekeynaysaa mise dadka sida khaldan xorriyadda u fahmay baad iyo ka sheekeynaysaa mayi waxay ka sheekeynaysaa xorriyadda la helay to kolle qof tamirli xorriyadda la helay sideeda inuu ugu dhaqmo mooyaane wixii xadgudubay in laiska ilaaliyaa fiican anu saan isleeyahay markaa ka hadlaysaa un xorriyaddan dee fiican in helnay bay ka hadlaysaa iyo dhibaatooyinkii dadku soo maray waayah bal markana markaasadaasi ayaan jeclaan lahaa inaad noo dulmarto anigii daawadayaasha bismillah waxaa la yidhaha xoriyatulqowl waxay ku bilaabaysaa u jiboodi xiisaha inaan yaro jibahaaye oo aan jiheeyaa jiridda nololeede jamaalkana dhulkeenaan kolba yaro jaleecaaye jigjigadaa muguyin jaadaan rabo u jeestaaye oo jeeska nolosha nin jigjigaan ku barayaaye jannadii adduunyadaanaa joogay idilkeede
kal horay jajoob gashay xorriyadii lagu dhex jiiday oo xuquuqda raadisaa lagu jabeeyay chiefkeeda sharciga lagu jugeyn jiray ninka yara jaleecaaye ogow sharciga lagu jugeyn jiray ninka yara jaleecaaye oo waxaa jir dheer laga riday raggii aqalgula jaaraaye haweenkana jirkaa la jaray oo looma joojooye oo looma joojaayey ogoobay jahliga wax lala jihaaday waxaan sanada jeel qabay aqoon baa lagu jiheeyay sootan jirida laga riday jirjirka loo tuuray jirjiroolo idilkiiye afkii juuqda gabay jirradii ku taagnayd iga saar jaliilkiiyo jawiga iga soo noqoy waa joogta nolosha iyo xoriyadeel qowl baa lagu jiraa arladana ku joognaayey yaa u sheegay jirjidiinka una haqoystay jirjidiinka una haqoystay waaya mase aada u qurux badan markaasi aad ka samaysay isbeddelka markaasi guud ahaan ka dhacay dalka iyo deegaanka kolleyd kaalintaada dhankaada kaga lahayd waxaa la jiray halabuurnimo oo aad ka qaadatay baan filayaa markaasi bulshada aad fariintaasi aada u gudbisay iyo faa'iidada ay markaas maasada kaga hadlaysay fariitulqoolnimo waxay tahayna dad badan waxaan filayaa inay markaas wax ay ku qaadan doonaan isbeddelka dhacay guud ahaantii iyo maasadaadaasi waayahay hadal badan dooni maayo ahaan dhadhansaday suugaantaada horey baana ugu sii socon doonaa waayahay gashaanti baan soo qabanaya bal maansada goormay curatay maxaas ugu bixisay gashaanti maansadan waxay curatay waqti aad adu kolley imika bil meelaha kasoo wareegtay waxyaabaha igu dhaliyeyna haa bil kahor waxyaabaha igu dhaliyeyna waxa weeyaanun waa gabadha macnihii habkii iyo barsaaskii loo soo mari lahaa haddii ay dee guur u gudagelaysa iyo haasaawo si u haasaawi leeda arrimo noocaasa ka hadlaysa marka waa gabadh gashaantiyeed mar iyadaa sharaxaysa mar wiilka ay la hadlaysay meelo badan u taabanaysaa waxay ka hadlaysaa dhaqankii bay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arrimaha jacaylka geesinimada ninka dee lagu yaqaanay ka hadlaysaa meelo badan bay taabanaysaa waaya bal maasada gashaanti waan jeclaan la marka inaan noo gudagashaan iyo daawadayaashaba bismillah waxay ku bilaabmaysaa xogtan aan gudbinaya waa garaansideedii gabalkuna hadduu dhaco waan ka rogayaa geli waan toltolayaa guga waan galbinayaa geela waan ku darayaa gaa waan u culayaa gool baan u qalayaa geeyaan ka dhahayaa haddaan garani waayena toos baan u gelayaa waxaan laga gayoonayn haddaan gogasha kuu dhigo ama aadan garanayn gacalo walaali ma gariifteene godadleyda maansada goonyahaaga buuxsamay wixii gara lagama leexdo tixdu waama guurtee waxba ha igunuuncin hadalkana ha googeyn guuxaagayuu badan gabaygana ha gara marin gacanta seefta soo geli gaashaanka yuu lumin gowracaagayuu badan garta geedka keensoo geesiina tayaan kuu garaabee gafka hadalka hoos mari garaadkaaga miisaan geedkaa galoolkaa guradiisa soo fano gura hadal ha ii odhan qalbigayga gubi kara sharaftana ha soo gamin haasaawo godalkii waxaan kuu gimgimayaa waaga soo guduutiyo markan xaynta garab galo oo si aan kuu garwaaqsado gacalo walaa waa inaad geeraarka badsaaye xaajadana markaan gorfaynana cishqiguu godlanayaaye haddaad tahay nin guurdoona oo igeyi kara annagaari dhaqashii waxaan ahay gashaantiye guunyo noocyo badan iyo boqol geela iga keen gacal iyo sokeeyaba gabaatigu ha gaadi waxay odhanaysaa haddaad tahay nin guurdoona oo igeyi kara annagaari dhaqashii waxaan ahay gashaantiye guunyo noocyo badan iyo boqol geela iga keen guyo noocyo badan iyo boqol keela iga keen gacal iyo sokeeyaba gabaatigu ha gaaday gacal iyo sokeeyaba gabaatigu ha gaaday waaya waad xirxirato diyaar baatay asaga maa marka go-aankii laga sugayay oo alli jiray waaya dardaaran fiican ayay ahayd maasadaasi aad u bixisay gashaanti maxaas dhihi karnaa way ku dhalatay ama waxaa la jiray uu kugu dhaliyay inaad samayso maasada waaye dadka badanaa hal abuurka ah ama abwaanadu waxay dirsaan bulshada xaalad kasta oo bulshada dhexdeeda ku jirta oo ka dhex guuxaysa ayay markaasi wax ka soo aruuriyaan oo markaas wax ka tariyaan marka adii wax shanqadh oo markaasi kaasoo gaadhay maasadan inaad samayso ma jirin ma way jiraa kuley xaaladaygu qarsoon xaaladahaasi gudaha ku jiray ee maasadani ku timaaday aan jeclaan lahaa ma qofte kuley toole dadku de bini aadan weeyaan oo waa la haasaabi karaa ma garanaysaa dee raggii dumarna de ilaahay baaba isku abuuray haa deetana dee kolley waa kasii digtoonan weeyaan waa digtoonan weeyaan wacnay farin aad gudbinayso ayay ahayd bay markaasi ka dhigan tahay iyo weliba degnin aad bixisay waaya in wax lagu qaadan doonana waan filayaa aan ka soconno maase kale waxaan soo qaban doonaa dhacdo iyo jilaal maasadaasi xilimo ayay curatay maxaase kaga hadlaysaa dhacdo iyo jilaal waxaan kaga hadlayaa dhacdiyo jilaal waxaan kaga hadlayaa meelo badan bay taabanaysaa
waxay ka hadlaysaa in abaaraha dhulka xaalufka loo geysto dee marka dhuxusha laga shido muxuu ahaa in lays caawiyo markay dadka dhibaatadu ku timaado oo dee ninkii ilaahay wax siiyey una dee ka baqaylin inta kale oo dadku inta badan waxay u eegaan qabiil qabiil ahaan bay u eegaan oo qofku u haystaa intii ay wax isku yihiin buu wax ku taraya laakiin in marka dhacdooyinka noocan oo kale ay yimaadaan dhibaatada dadku ay u wada siman tahay ina si dee isku meel lagaga soo wada jeedsado arrinkan ilaahay uu keenay ina si isku mida meel looga soo wada jeedsado wax laga wada qabto wixii lagu tari keena in dadka tabaalaysan dhibaataysan wax looga qabto ayay ka hadlaysaa dhaqankii iyo dabargaabi ka hadlaysaa meelo badan bay ay taabanaysa waya maasha allah maasadaasi sidaad ka dhawaajisay wacyigelino badan inay xambaarsan tahay ayaan filayaa maasadaasaan jeclaan lahaa markan inaad bulshada iyo anigaba aad nala wadaagto maansada waxay odhanaysaa dunidan dhadhankeedu guray dhabqaday waqtigoo khalkhalay dardhadi maalmuhuu dhisugay dadkoo dhaartii badsaday fuday dhagartoo la galay dhibyari dhiigoo la qubay jacaylka dhulkan la waday shaydaanka geesigii dhufsaday astura dhaqsadii la dhahay meherka dalqadii dhufsaday dhisaynada reer galbeedka dhar qaawan dadkoo qabqaba qasolka dhoolahan la furay lab iyo dhadigoo bedelay dhabtii midabkii inkiray dhaxalka dhaqankaan lahayn ku dhaqma diintaan lahayn in baa dhagax lagaga dhigay jiilaal daba dheer la arag cirkuna dhibicdii yare calafka xooluhu dhammaa dhirtuna dabargo'e dhammaan si dhuxu looga shiday wakaa xaalufay dhulkii dhurwaa wuxuu dhaadayaa raqdiyo daba dheer idaa haraada dadkii dhammaan dhalaankuna wada ilmee kolkii dhaankii la diray dharaala kolkuu maqnaa dhambaal waxa soo dhacdhacay lawaa meel uu ciribta dhigay halkii laga dhowrilaa inuu soo yaro dhurdhuro dhammaan ceelashiina gure dad iyo xoolaba dhammaa hayaame intii dhoweyd dhul dheer loo kala socdaan dhabbada lagu kala horreeyey dhibkuna sii daba dhaqaaq dhowaan iyo mala fogaan sidii loo dhiibi karo inaan caawino bulshee ninkuu eebbuhu dul dhigay markuu dhargayuu dibiray wakaa dhuntee qarsaday intuu dhinaciisa dhigay ayuu dhacadiid u leday dhegtana ka dabooshay maqal dhacdadani qabiil ma le ninkii dhayal moodayow maruun dhaayahaaga furo ifkana dhaldhalaalka sulan dhab iyo maahan wax jira arlada dhalanteedu furan arlada dhalanteedu furan ya salaam maasada markaasi dhacdo iyo jilaal sida magaceedaba aan ka dhadhansanaynay waxyaalo badan bay markaasi ay taabanaysay walow ha u xoog banaato dhanka wacyigelinta bulshada haddii xaalifku noqoto iyo haddii qofkii markaasi wax gacanta ku haya un qofka kale walaalkii ah uu markaasi u garab siiyo oo markaasi u garab taagnaado xaqiiqdii maase aad qurux badan oon filaya inay dad badan ay ku waana qaadan doonaan ayaa tirisay aad baanu kaaga mahad celinaynaa waxaan ku su-aali lahaa halabuur baatay badanaa gabdhaha haddii xitaa halabuur ay yihiin hadaa ma soo bandhigaan gabdho badan waxaa jira ahla jira guryaha ku qarsoon markii aad halabuurkaaga aad soo bandhigto ama dadka ay ku arkaan maxay yidhahdaan ama dumar ha noqdaan ama rag ha ahaadaan horta dee muxuu ahaa qofku waxaa dareemi karaa inta badan dadku de waqtigaa ku adagoo qof walba meel buu ku foogan yahay tusaale ahaan anu imika waxban dhigtaa dee timeku igu yaryaho markaan de wax akrinayo waxaan aan dhiganayo waxaa dee waqtiga ugu badan waxaa iga qaadanaya waxaanaan qorayo may waxaanaan qoraya qaadanaya waayo laabin laba ulabaa la yidhi markaa dadkan aad ku arki karaa waa inta dee markaa waqti aana haynin de ku ogaan karaa ama markaas dee meelo dee iminka tusaale ahaantii figan oo kale dee waqtiyo kale ayaad gelinaysaa iyaguna ay ku gelinayaan dee laakiin haddaa istaraayadad caadiya dee meelo lagu kulmaaba ma jiraan soo maa inta faamiliguna waxaan iska daaga ka odhanayaado ha meel arrimo kale dadku dee ha dantaada raaca lagu odhanaya laakiin waxaan waa wax dareen oo dadka de haddaan maalinkaan qori waayo waxaa igu soo dhaca wuu igubaya ha marka laakiin aan qorwan qaboobaya waayahay adigoo mahadsan maasooyinkaaga sida aad sheegtay maasooyinka ayaad qortaa guud ahaan tiro inta leeg ayay gaadhiyaan bas leedahay tani intaad bilowday maasooyinka markaas kugu diwaan gashan aada qortay wallaahi waxay boqoliyo samti mii gaadhiyaan dhowr iyo afartan meelaha boqoliyo afartan iyo waxoogaa way gaadhiyaan laakiin de kolley kuwa miisaankooda uu hooseeyo waayo wati xaalad walbaaba waqti bay ku sugan tahay waqtiga dee markaad korto waxaan igu kula koraya dee afar sano kor waad garanaysaa kolley intaan leekaa dee ama xaaladda markaa markaan koro waxaan wax ila koraya ereyaduna way kala miisaan badnaanayaan waxaa laga yaabaa sanado kale haddaan sii wada inay sida ereyadeed ka miisaan weynaadaan
لكن يمكن هنا بقلية دايرات دي أفرتن كاكر بودافيا واي إن مسألة ما كانت قرية سو إن هذا لا ده الشمالي كو أبي يثير بدنه هل كي أربع حلقة بينه ثمان أري كلا هل جرو لما أنا يجرن إن مركز سيد كحلتا مريض الدم بي السوقي يدب كسب حي يبقاتا مريض هل جري هراء القاتا سيد كدورتا أريض أرتوا لا في الشمالي ودنتي تتكو ويدا هذا لكن أنا وهذا وندريميا ودنتي إن ده قفلنا أنا دينو كستوى حلا تلابستا وقت دي تري لا تلابستا ama gadaana uma oran karno abwaaninta anagu isku ma tilmaami karno kali daani qaar lamid inuu jiraan dadkan inuu soo kaxay qaar deen naga soo horeeyay inuu jiraan dadka oo inaan isku ma tilmaami karo in suugaantu inta badan waxay jirtaa miiga anagu waxaan ka hadalnaa oo ku hadalnaa hadalka dadku xilligan fahmiyaan daana laftiga uma garanay hadaladii hore ina waqti galiyeen qoon saa Soomaaliga diin soo barto laakiin imiga intaan garanay dadka caadi ku hadlaan inka waan da ku hadli karaya markaan miisaanka aragdo sidoo halku ka galayo een maansada iyada si dhadhanka u yeelayay hadaan dhowr eray soo garab dhigo kali ku hore ma helaye kuun hadda jiray kuun hadda jiray laftigooda kala miisan culus ka kan sira marka uu galiya ayaa un bangeliya marka damaan dib yara fiirfiiriyan wixii ka qaldan ma ka saxa waya een ka gudub dhalinyarada hadda jirta xitaa alaaburada laftigooda marka la sheekaysato qaar baa wax ku oranayaan hadalladii hore naga daayo lama fahmayo hadeen hadallo waaweyn oo hore aan soo qaadano marka waxyaabahan dambe iyo waxyaalahan suuqii dambe ee dhalinyaradu ay nagu fahmayaan ayaan maasada ka tirinaa markaas adiga arrinkaasi ka waran in hadallada dambe la qaato ama ku horana la daboolo arrinka hartaanu lama qabo laakiin waxaan aaminsanahay qofkan imaan hadaan garanayo hadalladii hore qasab waan ku saleyn lahayo in suugaantaadu waxa noqonaysa suugaan hormartay noqonaysa laakiin waxaan aaminsan in qofkan in maansayahanka waqtigaasi wax curinaya haduu hadalladii hore garanay inuu ka qorlay laakiin waxaan ogeyn inaan garanaynba ha Soomaaliga de xataa iskuulada marka Soomaaliga lagu dhigayo hadalladii hore dana lagu dhigay hadal caadi ah lagu dhigi jiray marka dadkii mala dadkii de hore dabar go ay saar oran karaan ay ay adoon ma santay een masuulkiyada dib ugu laabanaa inta su'aal ay hadaan kaga soo laabano een maasa aan ku soo qabanayo markan oo masuulinkaaga kamid ah samada maan soo mara samada guudkeeda ma soo mara guudkeeda ma soo mara weeyaan maasa ma maasa jacayl weeyaan waan gartay een erga hadda aad sheegtay inay ayna ku saleysan tahay ee waxay ku bilaabmaysaa sideen ugu shaaciyaa sideen ugu shaaciyaa adduunka oo soo dhiga satriga oo soo jira dhanbaalka oo soo dira sidaan uga soo tiraa qalbiga sumada ku taal saablayda ma soo dhuftaa sakiin ma ku soo jaraa samada maan soo maraa salaan ma u soo dhigtaa sacabka maan kaga dhuraa badweynta ma soo galaa buuraha ma soo karaa bariga maan ku soo safraa bilaba aan soo socday saacad way badantay sidaan sakiin ugu yimaad sidaan ku siin karaa xubiga samaha ku yara tusaa sahalna aan ku baraa samurad ma ku noqdaa sidaan u rumayn karaa noloshaad si iskeeda tahay rajada tahankeeda tahay jawiga xistiisa tahay samada maan soo maraa salaan ma u soo dhigtaa sacabka maan kaga dhuraa badweynta ma soo galaa buraha maan soo karaa bariga maan ku soo safraa bilaba aan soo socday saacad way badantay sidaan sikin ugu yimaa sideen sikin ugu yimaada waxba ka dhacay hawadii kora la maray dhulkii ilaa haddii tiraahdo waalidii dhul baan marayaa buuri iyo laag iyo waxba ku celinay marka hawada aad gasho yaa waa meesha kaliya asleedahay hal jir degdeg bad ku gaari kartaa waa inaad samada marto wayay aan maasadan goor maad cirsay ujeedadinkii isida wataalana waxay tahay aad u cirsay maxay ay ka shaqo dhabashas maasadan kali waa maasada dhanbaal waxa dareey hadda sad ka dareemayso waa qof maqan weeyaan qofka de ay la hadlaysaa waa qof maqan marka qofkan maqan sida isugu soo dhawaan lahaydeen xaaladii de ku sixri karta ee sanadayna kugu qaadan bilana ayna kugu qaadanin oo si kinaa saacadna ayna kugu qaadan si kinaa ugu tagi karto ayaad ee kala fogaashay ee ka shakanaysa marka xaalad bulshada markaas ay ku qarto oran karaan waa yahay ee marka waxa soo qaban doona maaso magaceedan aad oo la dhacay ee maan gurguuran seeraha bay maan gurguuran ma gurguuran seeraha waa yahay maasadaasi ee magaceeda ee sababta ugu doortay magacaasi iyo ujeedka ay ka hadlayso intaanan guda gelin anagii daawadayaasha wax maansadan maxaa ujeedka ay ka hadlayso waxa weeyaan qofka dee tusaale ahaan magaca anigu waxbaan curiyaa
waxaan curiyada waxaan qof u daba fadhiya maaha waxda haybadi ilaahay ku siiyo waxay haybi ilaahay ku siiyo habeen la iska maqaado markaa waxay ka hadlaysaa waxaan ilaahay ku siinaa qofna u daba fadhiisanayn in de kaaga xariifsanay jirto iyagoo ilaahay hiba siiyay muxuu meelo badan bay kale iyaduna taabanaysaa oo laakiin qusaysa un hibadan ilaahay uu siiyey marka umaana soo gurgurin baad leedahay meekaas oo waxaan ilaahay bay siiyay laakiin waxaan ilaahay siiyay anoo halkayga jooga weeyaan waaye ani meel kalean la safray laakiin halkaa iga daboolaata meeshaan u safray waaye bulmaasadaas inaad guda gasho waxay ku bilaabmaysaa anu ma sameeyey sugaan ma sudhaayo meel dheer ma simaayo erayada masal guurto weeyaan saligeeda maan dhigan saqda dhexe umaan kicin sahankeeda maan gelin suuqaa umaan bixin sawirkeeda maan dhigin siiladaha kamaan gadan sokeeyaha kamaan baran qayrkii kamaan sugin sahan ruux umaan odhan sidaan yaro idhaahdaa sacabkayga maan fidin sare dheer umaan korin kaymaha umaan siqin ma gurguuran seeraha sayidkana kamaan xadin hadraawina imuusiin oo suuf kamaan tolan sawriciida maan arag saxariir umaan mudan haddana waan sameeyaa oo waa saanad qaybeed dareenkan sasabayaan kolba yaro siyaarto waa soomaali dhaqankeed iyo siinta lagu saday waaye markaasi maansadaasi sidaa marka horeba aad ka shanqarisay hibadan ilaahay ku siiyey bay ka shakeynaysaa mid waxla jiray aad u gurguurtay ood waxla jiray qof ama aad ka soo xaday ama qof waxla jiray aad ka soo bareeday maa halkaagu ilaahay kugu barakeeyey daba hadal dambe ma laha maansadaasi aad baanu kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga waay haddaa wada weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo ay markaasi marti noogu tahay waa halabuure xamda maxamed amaadin oo markaasi ku magac dheer xamda africa aad baan ugu mahadcelinaynaa fursadda qaaliga ayna siisay oo markaasi ku wareysanaynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta xamda maaso aan magaceeda la dhacay yaa markan soo wadaa maxaa tiri cisho cishona ma ilaawo yarkaa codadkiisa soo noqday codadkiisa codkiisa ma aad codadkiisa waaya cishona ma ilaawo yarkaa codadkiisa maasadaasi goor may codatay kolleydee dhadhansanayba anig kolley saan u arko waxla jiray sababta maasadaasi ku duugan magaceeda horeysaba waxla jiray fasilaya markaasi bal goor may codatay maxayse u coratay laba sano ka hor asoo ingaagii sii horreeyay noqon karaa waaya laba sano ka hor bay curatay waxay igu dhaliyeynaa waa dee muxuu ahaa waa arrimo bulshada ka dhex jiran markaasaasaan curi waayahay intaanan ka bixin bulshada aad ka shanqaris bulshada markay ku yimaadaan ama aad la sheekaysato oo markaas hadalladooda markaas aad doonaysa inaad wax ka samayso ma wixii ku danqa oo keliya aad ka samaysaa mise qofkaa laftiisa waad la danqataa oo ahla jiray waxaad ka samaysaa ayaa jira horta walaal waxa jirta maad garansaa jirku ma damqada laakiin dareenkaa damqada markaa markan aad wax qoraysid ama aad wax curin rabtid ma noqon karo wax jirkaaga damqay laakiin wax dareenkaaga damqayba ayaad wax ka curin kartaa sideedana haddaa istiraahid maanta wax qoro wixii dee qofka imika adiga ahaan haddii wax kugu dhacana hadda istiraa wax ka qor ma qori karayo waxaas inuu isagu igu curta mayna waxaan samayn karaya maaha markaa dareen damqadan baan adigu ku qoran malayn waayo waxyaala badan oo dadayso ayaa jira kolley maadaama aad dadeena kadib tegi mayno si duduu baan u laqeyn doonaa bulmaasadaasi baan ahla jiray aniga daawadayaashaba inaad daha nooga qaado jinamilaawerka codadkiisa la yidhaahdaa waxay ku bilaabmaysaa cishqigu ma nagaado carkeye kuma joogsado cisiba uma baahdo hadduu qof casuumo cindiga ku abuurmo cishana ma ilaaweerka codadkiisa caydana uma leexdo cuqdad ruuxu ma qaado cadaawe ma raadiso ciddii caydhinaysa canaad uma haysto cishana ma ilaaweerka codadkiisa cafisna uma baahdo cuntada ma xasuusto hurdada ma cantuugo naftaa cararaysa cadeed kama waabato cishana ma ilaaweerka codadkiisa hankaa cabanayaa wuxuu calmanayo ayaan codsigiisa calaacal ku dhibtay caawa bayla fiirish sidaan u cataabay calooshu u oyday cishana ma ilaaweerka codadkiisa caloosha u oydo cishana ma ilaaweerka codadkiisa ya salaam waxbaa ka dhacay sidaan horey kugu sheegayba waxala jiray maasadaasi kadaba tag ma laha kolley siday u dhacayso ayaa markaasi dareen maase leh
kugu dhacdaa ama qof kale ku dhacdaaba maasa dareen laga sameeyey inuu yahay ayaa meeshaasi ka muuqata. Waayey markaad maasoonayso maasada adiga aad iska qorayso iyo maasada qof kale sheeko uu kaaga sheekeeyey ama xaalad aad ka ogeyd aad ka qorayso, midee ku fudud inaad markaasi durba aad ka maashato maasadaasi aad soo xidhaba? Markaan anigu dareenkayga wax ku qoriyo marka qof kale tiisa wax ku qoriyo, markaan kaygii ka qoriyo anigii waa qoriya sooma. Marka kale waxaan salan karaa xaaladan anigu ku jira ka miisaan culusaan kartaa tan qofka kale aan ka qoriyo. Sheekada qofka intuu kaaga sheekeeyo la jiraad kaad diyaarinaysa waayahay, marka dib u eegto ma istiraadaa aleelahay maasadii aad iska qortay kan hebel meesada aad ka qortay baa ka cuslaatay maasooyin kale markaad isgarab dhigtay ma jiran isku miisaanta hal iyo laba mid maansooyin anaanu naftay ka qoray iyo kuwan dadka qora. Kabaal markaad qortay kabacda dib markaad u miisaanta tiri aleelahay ta adigu qortay baa tana ka balaayaasanaatay oo ka erya culus. Ha kali maana maadaama anigii qorayo xaaladii aan ku jirana dee xaalada aan dee wax walba aan isoo goyba noqonaysa, laakiin qofkan kale xaaladiisa in waxna kaaga sheekay noqonaysaa, waxna ku aqri waxa saaxiibkaaga dhabta waxna loo sheegay waxna laga qarsada. Laakiin anu markaan anigii isoogahay xaaladii sidaan doono xataa anu sarbeebe, laakiin waa inaan anu sideeda u qoray noqonaysaa. Markaa kali waxaan anu tayda ka qoraa ka miisaaminaan way halkii maaso ee damacdeen aad qortaa waqti inta leeg bay kaa qaadanaysaa? Haddii erayada ugu horeeya ugu soo dhacaan inta dambe way fududahay, laakiin ha labada erayo ugu horeeya hadday isugu ka hagaagaan waad wadaysaa. Imse meeris ayay gaadhaan baa is leedahay maasadaada ta ugu dheer? Qaarba sibay noqdaano, qaar baa dhowr iyo afartan noqdo, qaar ta ugu badan meelahaas afartan iyo sagaal meelahaasu gaadhaysa meelahaas ay gaadhaan. Okay, aad baanu kaga macalinaa. Maasada u dambeysa markan aan soo qaban lahaa waxay dhahaysaa tacab iyo tamar. Waaye tacab iyo tamar maxay ka hadlaysaa, goorma ayaysa curatay? Tacab iyo tamar waxay ka hadlaysaa qofku dee dadku laba u qaybsamaan. Mid waxa weeyaan waxay dhaa haddaad maskaxda ka dhididin baa la yidhi muruqaad ka dhididisa. Markaa qofku dadku waa laba, waa midna waa qof waxbartay deeyo maskax ku shaqeeya, qaarna waa ku turuqooda maala. Markaa waxaan ka hadlayaa dee haddii aad nolosha dee qof dadka noloshu ma wada saacido, intii waxbarasho heli weyday iyo intii dee siyaabo kale sagsaag ay uga gashayba noloshaada lagu xidhi kariyaa ta waxbarasho. Haddii aad waxba baran siyaabo kale ood u shaqaysan kartaa jirta oo noloshaada u maarayn karto. Tusaale ahaan ninka xamaalka dee reer wuu samaysan karaa, ubad buu dhali karaa, intaasna wuxuu ka soo saarayaa baahidooda uu ku daboolayaa waa xamaalnimo. Da u shaqaystaa lama odhan kara ma shaqaysto. Markaa waxaan leeyahay waxay ka hadlaysaa dadku inayna isdhigan oo kii wax bartay iyo kii kaleba si samdara loo wada shaqaysto, dadaalna la sameeyo. Nooci doon ha noqotay qofkaasi waa qof aan la jirin noloshiisa la tacaali karo oo heer gaarsiin karaad leedahay ama wax barto ama yuunsan baran. Waayo markaas waa meeshaad usoo martaaba dhagax jabisaya ayaa qalin qaadataya sidii aad u maareysaa, laakiin aas dhigan aad dhihin ala jiri qof waxba qabsan kara. Adigu waa boorinun dee iyo waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa sida dee haddii si la waasi baa loo tabcadaa, waayo dee waxba haddii la waayo xidigaha lagu gudaa soo maa. Waaye tacab iyo tamar baa markan aan jeclaan lahaa. Tacab iyo tamar baa lagu taajiraa, maskax togan iyo talaa lagu meel maraa. Hadduu taageero gaba ninka kuu tolkii ul baa lagu taagsadaa, badana lagaga talaabsadaa, tusmo lagu soo hirtiy marbaa taariikh gashaa, kriiga iftiinka weyn marbaad ka tallaabsataa, tacliintana garamartaa, jahliga la takoorantaa, sidii tusbixi marbaad tirasaa calaa calaa laafkacdaa naftilaa toosisaa, hadday kuu geysata latunkaa lagu ciilbaxaa, nasriga eebbaa lagu tarmaa, dunyada waxaa lagu taraa ninka tamarta liitiya miskiin tuugteeda dadweyne, hogaantii irsan baa lagu haqabbaxaa, qalbiga waa laga tuujiyaa, naxliga oo laga tiraa, maskax gudhan tacliin baa lagu toosiyaa oo lagu tagaa dayaxana lagu degaa. Dayaxana lagu degaa waayahay tacab iyo tamar fahanna waxay ka hadlayso. Waxaan filayaa markaas dad badan oo fadhiga markaasi caadaystay inay fadhiga ka kici doonaan markay maasada ay maqlaan. Maasadaasna waxyaalo badan ayay taabanaysay, ha noqoto xalli jiray xoogsashada, ha noqoto xalli jiray aqoon ku shaqaysiga, intuba maaso badan xalli jiray dhinacyo badan taabanayso markaasi ka hadlayso inuu qofka uun isdhiganin u dhigo waxba ma baranin, balse uu qof wax qabsan kara uu yahay suu dooniba markaasi ha u turanturoode. Waayo guntii gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu soo gaarnay maasadaasi, maasadii ugu dambeysay ayay ahayd
هل يلا بي صدح الدير سلادة هاي أما وقف كير سلادة هل كانوا وانك سلامي لها وأيو حمد يا شاشة ده كان مقدم كلي هذا تبغى بقى صوفر سنة مركيات حس لات فاميلي كي يعني جري والد كي أصحابتي ضد كي كسوق قرب استاجي أنت فنك على جري كجتي دنك على جري سوغان هذا وحبرش هذا إدك استوى هالنقطة إد أصله ده ما أنت لقمة تكرر هل كان كعصية هي نقول هاي horta asxaabtu way badan yihiin ma soo koobi karo si yara kooban iyada inta aan aad fiis ugu sii dhadhowna haddaan salaamo haa lamana wada sheegi karo intaan iloobana dee waxaan leeyahay geeridaydii iloowda waxaan salaamayaa horta labadiida waalid oo igu soo tiiriya tacaba beelay walaalahay waan salaamayaa muxuu ahaa faamiligayga qaraabadeeda ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa waxaan salaamayaa labadiida saaxiibadoodna jexiyay karaan walaashay waan salaamayaa muuniyi gabadheeda yar intaasaan kusoo koobaya ummadda soomaaliyeedna meel kasta joogaan waan salaamaya wixii magacayga iyo muuqay garanay aad baan salaamaya umaasantahay waa tahay gudahaan daawadayaal intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani inala socodsiinaya anigoo ah lumaan cade axmed barnaamijkani waxaa marti igu ahaa waa xamde maxamed oo markaasi ku magac dheer xamde africa waan ugu mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga noo hurtay ee barnaamijkani markaasi martida ay noogu ahayd barnaamijkan soo diyaarintiisa markaasi waxaa ka qayb qaatay waa cabtaaxaad anigoo lumaan cade axmed ayaan ila socodsiinayay dhanka kaamiradaha waa abshir iyo weliba sacad aad baan ugu mahadcelinayaa habeentana waxaan uga mahadcelinayaa ilyaas ibraahim tan iyo intaan dib hawada u kulmi doono barnaamijkan midka xiga toddobaadka dambe hadduu allaa wada la yidhaahdo nabadgelyo. maxay corona virus ama caabuq 19 caabuqa corona amaba covid 19 waa xanuun si fudud amaba si daran u saameyn kara neefsiga calaamadaha lagu gartaana waa kuwa hargabka oo kale waxa uuna waxyeeleeyaa sambabka waa xanuun ku dhaca xubnaha habdhiska neefsiga isla markaasina waxa uu joojiyaa shaqada kelyaha kadibna waxa uu keenayaa heer dhimasho caabuqani waa halis adduunka si xawliya ugu faafaya caabuqani sidee ayuu ku faafi karaa dadka xanuunkani qaba haddii ay qufacaan amaba hindisaan neefta ka soo baxday ayaa gudbin karta haddii gacantaada oo aan dhaqnayn aad ku taabato sanka afka iyo indhaha iyo wixii la mid ah waa ay gudbin karaan hilibka xoolaha iyo kalluunka oo aan loo bislayn sidii la rabay iyagana waa ay gudbin karaan hagaag haddaba waa maxay astaamaha lagu garan karo caabuqa corona marka uu xanuunkani kordho waxa ay dhibaato ku timaadaa sambabka kadibna waxa shaqadoodii gaabinaya kelyaha haddaba sidee ayaan uga hortagi karnaa caabuqa corona amaba covid 19 waa in laga fogaado qufaca iyo hindisada dadka waa in gacmaha si joogtaa loogu maydho biyo iyo saabuun waa in nadiifiye iyo sidoo kale alkool loo adeegsado gacmaha waa in sidoo kale layska ilaaliyo gacan isku salaamida waa in uu qofku ka fogaado goobaha ay dadku iskugu imaanayaan sidoo kale hilibka iyo kalluunka oo aan la bislayn taasina waa laga qaadi karaa haddii aan isku aragno calaamadaha xanuunkani maxaan samaynaynaa waa inaad si deg deg ah ula xidhiidho lambarka 83-35 waa in aad dalbato gargaar caafimaad oo deg deg ah inta ay kaaga imanayaan kooxda caafimaadku waa inaad isku ilaaliso goob gaar ah marka aad hindhisayso waa inaad adeegsato softi qalalan maro nadiifa amaba dhudhunka gacantaada
وإن أن عندوفته ميل كاستا لغو تفل حنون كني وميل ليسك إلالين كرو لغن هورتيجي كرو وحنات كغو هورتيجي كرتا قضب بضا آنو سو شيغني أو أتفي عن أقول لقنتو كاس أي نفتينه إيه بلشدين بكبت بادين كرنا